xukuumadda soomaaliya ayaa fariin bogaadin ah ula xiriirtay arrimaha xajka waxay u dirtay boqortooyada sacuudi carabiya sida warbixintan uu ku eegay wariyahan salaad maxamed qayre salaad soomaaliya wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane sheekh nuur maxamed xasan ayaa bogaadiyay howlaha iyo adeegyada ay boqortooyada sacuudi carabiya u diyaarisay xujeyda sanadkan wasiirka ayaa tilmaamay horumarka weyn ay boqortooyada sacuudi carabiya ka gaartay nidaaminta iyo fududeynta adeegyada xujeyda sanadkan kuwaas oo si heer sare ah loo soo diyaariyey islamarkaana lagu soo kordhiyey adeegyo casri ah wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya mudane sheekh nuur ayaa si gaar ah ugu mahadceliyay wasaaradda xajka iyo cumrada boqortooyada sacuudiga sida wanaagsan ay xujeyda soomaaliyeed uga adeegeen iyagoo u fududeeyay dhammaan adeegyadii ay u baahnaayeen waxa uu tallaabadaasi ku tilmaamay inay tahay hiil walaaltinimo wasaaradda cumrada iyo xajka boqortooyada sacuudi carabiya ayaa sanadkan waxa ay ku soo kordhisay adeegyo casri ah iyo barnaamijyo kuwaasi oo ka qayb qaadanaya fududeynta adeegyada xajka sanadkan adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda dahab shiil hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.